munaasabadan baroordiiqda iyo ducada isugu jirtay ayaa waxaa magaalada Nairobi loogu sameeyey allaha u wada naxariistay dr xuseen sheekh axmed kadare oo ku geeriyooday magaalada muqdisho iyo xasan ciise cali xasan kuuriya oo isna ku geeriyooday dalka indiya waxaana soo qabanqaabiyey kulankan ururka suxufiyiinta qurbajoogta soomaaliyeed ee sajas allaha u naxariistay xasan ciise cali xasan kuuriya ayaa waxa uu ka mid ahaa wariyaashii iyo halabuurada soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn sidoo kale allaha u naxariistay dr xuseen sheekh axmed kadare ayaa isna waxa uu ka mid ahaa aqoon-yahanadii soomaaliyeed ee wax ka qoray afka soomaaliga wuxuuna ahaa abwaan mar soo noqday agaasimihii akademiyada cilmiga fanka iyo suugaanta soomaaliyeed kulankan tacsida ahaa ayaa waxaa ka soo qaybgalay saxafiyiin waaweyn waxaana munaasabadan wariyaashii ka hadlay ay aada ugu dheeraadeen taariikhda labadani marxuum ee geeriyooday isbuucii hore yaasiin ciise wardheere shukri maxamuud afrax cali muuse cabdi iyo maxamed cabdulaahi iyo faarax lamaane ayaa ka mid ahaa wariyaashii ka hadlay munaasabadan waxayna sheegeen inay qayb weyn ka qaateen labadani marxuum horumarinta afka iyo warbaahinta soomaaliyeed komishinkii ugu horeeyey ee adeecadda ilaahay u naxariistay madaxweynihii ugu horreeya soomaaliya ee in balfar midaysan la sameeyo xubin buu ka ahaa doctor kadare waxa uu ahaa nin halabuura oo qora gabayada iyo suugaanta iyo taariikhda soomaalida guddigii farsoomaaliga qorayna uu ka mid ahaa marka muuse galaaliya laga hadlayay shire jaamaci waxyaaba weyn bay soo kordhiyay raggaas shire waa ninka soo kordhiyay xarfaha labalabada isku raaca sha'da kha'da iyo dha'da oo soomaaligu uusan lahayn laakiin laatiin buu wax ku qorayay laakiin kadare kadariisima ama kadariya waxay far gaara oo uu halgandheer ugu jiray in la qoro xasan ciise cali kuuriya sida uu yaasiin u sheegay 84-dii baan u malaynayaa markaas inay ahayd waxaana looga bedelay hargeysa raadiyo hargeysa iyo jiidihii hore ee wuxuu markii horena dagaalkii etoobiya soomaalidu la gashay ciidamadii soomaalida dadkii aada u dhiirigelin jiru ahaa marka wariye haddana ku darsaday abwaannimu ahaa ma aqaan intiina badan inaad ka warhaysaan xasan ciise cali xasan kuuriya jannadii firdowse ayd allah ka waraabiyo wuxuu lahaa heeso wuxuu lahaa heeso badan oo weliba jacayl iyo wadaniba ah marka saaid kasto ay tahay waxaa xuseen sheekh axmed nin murti badan buu ahaa oo maaragtay usoo jeeda murtida soomaaliyeed oo soomaaliga usoo jeeda isla markaana dhaqanka uu lahaa waxaa ka mid a haddaad u timaada inuu maanta dhan ku dhegaysan karo oo markaad dhammaysato keliya uu maaratay waxaa isagu uleeyahay kuu soo jeedin karo oo aanu ahayn dadkan aaminsan in iyagu murtida ku dhantaya mar walba hadalka kaa boobayaanu ahayn marka runtii waxaa soomaali ka baxay de kulliba qof waliba uu geeriyan doonaaye oday taariikhiya oo maaratay dhaqanka soomaaliyeed afka soomaaliga iyo maaratay suugaantaba u lahaa taariikh weyn oo dalku u xusi doono xasan sanadihiisii dambe anigu waan wada shaqaynay mar buu b b c da wuxuu ahaa muraasil oo uu uga soo warrami jiray meelo fara badan khaas ahaanna ethoobiya laakiin intii dambena nairobi baan wada joognay in badan waxaa wax kasta laga eegaa khaatumada qofka alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin xasan markii ugu dambeysay nin wuxuu ahaa masaajidka ehel u ah labada oday ee tegey taariikhdooda wax badanaa laga hadlay ilaahay naxariista janna ha siiyo ka reer xasan ahaan anoo magacooda ku hadlaaya marna ah saxafi adinka idin ka mid ah si gooniyahan rabaa inaan idinkugu mahadceliyo sida la sheegayna legasiga odayaashaas ay ka tageen nin walba maanta waa uu tegey laakiin wax lagu xusuusto iyo taariikhuu reebay in legasigaas uu socdo uu shaqeeyo oo uusan noqonin wax ayaga lala xabaaro maxamed xuseen maxamed universal tv nairobi